kulan waan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Faydhoor todobaadkan waxaan kaga hadlaynaa saameynta COVID-19 oo soo laba kacleeyay tirada inta hadda la og yahay u dhimatay gudaha Soomaaliya iyo dadka haatan la jiifo iyo guud ahaan saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed waxaana barnaamijkan marti ugu ah Dr. Saalax Maxamed Maalin oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctorka ayaan jeclahay marka hore inaan ku soo dhawaado barnaamijka Faydhoor Doctorka ku soo dhawaado waa mahadsan tahay Zamzam waxaan uga mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha radio iyo TV-ga mustaqbal fursadan ay siiyeen in aan bulshada Soomaaliyeed wacyigelin u sameyno. Waad mahadsan tahay Doctore. Marka hore bal bulshada Soomaaliyeed haddii aan kala hadalno waa maxay COVID-19 maxayse ku kala duwan yihiin COVID-19 oo hadda soo laba kacleeyay iyo kii bilowgii hore kasoo bilowday waddanka Jeynaha. COVID-19 oo sanadka December sanadkii 2019kii la arkay oo waddanka China ka bilowday adduunyada dhan uu ku faafay kulaylihii lasoo dhaafay muddaan adduunyada ka nasatay gaar ahaan Soomaaliya aan ka nasanay waxaa soo baxay viruska sidiisaba cilmi ahaan ama science ahaan uu isbabedelaa waxa la yiraahdo mutation soo sameeyaa marka saddex nooc oo cusub inta la og yahay ayaa soo baxday mid waddanka Ingiriiska South Africa iyo Brazil marka sababaha hadda keenaya dad badan inay u dhintaan ama dad badan inuu cudurku saameeyo waxaa ugu wacan kuwan hadda soo baxay 77% waa la isqaadsiyaa aad iyo aad ayay u fududahay faafitaankiisa sidaas ayaana keenaysa dad badan inuu mar kaliya ku dhaco oo ah tan hadda aan arkayno Soomaaliya ka dhacday gaar ahaan magaalada Muqdisho Doctore, maxaa ka mid ah waxyaabaha ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ka ogaadaan faafitaanka COVID-19? Sidiisaba cudur wuxuu qiimo badan yahay in laga hortago waxaana looga hortagi karaa in ummadda loo sheego sababaha loo kala qaado. Sababaha loo kala qaado waxay kala yihiin tusaale ahaan qof qaba xanuunka viruska ama cudurka qaba haddii kuu soo dhawaado oo agtaada ku qufaco ama dheecaan afkiisa ama sankiisa uu ka soo baxo jirkaaga meel ka mid a hadduu taabto ama adiga toos sankaagii afkaaga hadduu u galo cudurkii qofkii waad ka qaadaysaa waxyaabaha kale oo lagu kala qaadi karo waxaa ka mid a waxyaabaha laysla isticmaalo tusaale ahaan albaab dad badan ay isticmaalayaan oo la taabto qalabka makhaayadaha cuntada aan ka cunayn haddaan si wanaagsan loo dhaqin waxyaabaha kale ugu daran hadda aan aragnay waxay tahay waddanka waxaan isticmaalnaa lacag aad iyo aad duug u noqotay ilaa 30 sano ku dhowaad shaqaynaysay lacag cusubna aan loo hayn lacagtaa waxaa laga yaabaa maalintii kunka intaasoo qof inay isu gudbiyaan oo wareego markaa wareega uu wareegayo qofkii haddii viruskii la socdo indhaha iyo sanka iyo afka hadduu ku taabto waxay keenaysaa cudurka si fudud inuu u faafo maaragtay waayahay siduu ayuu qofku isaga difaaci karaa cudurkan ama ay tahay inuu dadka kaga ilaaliyo wuxuu isaga marka ugu horreysa haddii qof uu isku arko qandho iyo tabar yari iyo qufac qalalan oo isaga shakiyo waxaa horta wanaagsan inuu gurigiisa iska joogo xitaa qofka qoyska markuu joogo inuu qol iska galo uusan magaalada usoo bixin hadday daruuri ku noqotona inuu mask soo xirto si uusan dadka u qaadsiin marka siyaabahaasa looga hortagi karaa in goobaha bulshada isugu imaanayso gaar ahaan waxbarashada goobaha xarumaha shaqaalaha masjidka aan ku cibaadaysanayno suuqyada aan wax kala gadanayno bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa in mask ay xirtaan goobahaas waa meelaha ugu fudud ee cudurka laisu qaadsiin karo waayahay Doctore soo laba kacleynta COVID-19 Soomaaliya si aad ayaa looga dareemayaa sida wasaaradda caafimaadku ay shaacisay meelaha dadka qaba COVID-19 laga diiwaan geliyey kiisaska ugu badan waa magaalada Muqdisho ilaa iyo haatan tirada dhimashada ee coronavirus ee Soomaaliya waa ay sare kacday ilaa iyo hadda wasaaraddu maxay ku sheegtay oo la og yahay tirada ilaa iyo 240 ayay ku sheegtay inay dhinteen macnaheedu waxay tahay dadka waa la baaray waa la ogaaday laakiin hadda waxaan aaminsanahay cilmi ahaan dad badan viruska in dibadda ay ka keeneen ama dhulka soo mareen ama eerboradaha soo mareen oo marka ay cudurka ay gudbiyeen magaaladana sida uu ku galay
Soomaali waa ognahay dhimasho badan ayaa la soo sheegay ilaa bishii hadda dhammaatay oo dhan. Anagu dhakhaatiir ahaan waxaan aaminsannahay dadka dad badan oo ka mid a inay cudurka u dhinteen laakiin aan la baarin. Marka waxaan aaminsannahay tiradu inay intaa ka badan tahay. Intan waa inta kaliya dowladda wasaaradda caafimaadka ay baartay oo la ogaaday maaragtay. Waayahay doctor, markii hore ee cudurkan soo shaacbaxayay waxaa aad loo hadalhayay in cudurkan ay u nugul yihiin dadka waayeelka ah iyo dadka cudurada kale sida sokorta iyo dhiigkarka la nool, balse waayadii dambe waxaan arkaynaa dad dhalinyaraa oo cudurkii la sheegay inay u geeriyoodeen. Maxaa sababay taas? Waxaa sababay maadaama virusna ay cusub yihiin, qofka markuu ku dhaco waa cusub yihiin, kuwii hore waa ka duwan yihiin. Sidaasaa keentay caruur qaar ka mida in intay ku dhaceen ay u dhinteen, sababtoo waxaa dhibaatada uu wato ayaa ma aragtay keenayso. Xitaa haween waxaa lasoo sheegay dad uurle inay u geeriyoodaan. Kii hore iyo noocan cusub mar walba dadka da-da ah waa aada ugu dhacaa, dadka xanuunada qaba waxaa intooda kasii daran, ama ha noqoto sokor ama dhiigkar ha noqdo, waxaa ugu daran dadka sigaarka caba muddo dheer cabay ama shiishada hadda isticmaalo waddankeena aada ugu badan. Sababahooda waxay noqdaan dhaawac ayaa gaara. Cudurka viruska keena markuu jirka galo sambabaho ayuu tagaa, sambabaha wuxuu soo daayaa dheecaan fara badan, xab badan, iyo markaasuu sambabaha ku hayaa. Taasaa keenaysa sambabahu marka ay bararaan in ay dadku aysan neefsan karin, oo qofku yidhaahdo naqaskaa qabtay, qof hebel waa dhintay, ama oxygen ha la raadiyo. Marka dhibaatada uu gaarsiiyo waxay ku dhacaa sambabaha u gaarsiiya maarata. Waayahay qofka haddii cudurka uu qaaday ama uu qabo oo xaaladiisuna aysan sahlanayn, haddii aan oxygen loo helin oo kale, qofkaas noloshii sidee ayay noqon kartaa? Haddiise daryeel fiican uu helo oo oxygenkii iyo wixii loo baahnaa oo lagula tacaalo, qofkaas boqolkiiba meeqa ayay u badan tahay inuu ka badbaado cudurka? Boqolkii inta badan wuu ka badbaadi karaa. Naqaska markuu qofka ku xirmo, oxygenka ma aha daawada loogu talagalay keliya. Daawadaas waxay oxygenka wuxuu sameynaa qofkii, maadaama uusan neefsan karin, naqaskii uu ku dhagay oxygenkii maskaxda jirka u baahnaa in la siiyo. Laakiin isbitaalada daawooyin kale loo raaciyaa oo viruskii xooggiisii lagu maaragtay. Laakiin haddii markiiba lala gaaro oxygen, takhaatiirta aqoonta u leh iyo daawooyinkina la helo, qofka dhibaatadiisii waxaa la aaminsan yahay cilmi ahaan in ay maaragtay ka ladnaan ka fiicnaanays maarata. Doctor Saalax Maxamed Maalin, goorme ayaa la dhihi karaa ama dhakhtarku ogaan karaa in qofkan COVID-19 uu qabo ama la xaqiijin karaa? Calaamadaha hadda aan sheegnay waa lagu garan karaa, laakiin boqolkiiba boqol laguma ogaan karo. Laakiin waa qofkii in la baaro. Markii qofkii la baaro, haddii qofkii uu noqdo positive ama COVID-19 viruskii laga helo, waxaa laga yaabaa qofka 3 isbuuc ilaa bil inuu jirkiisa ku jiro. Inta jirkiisa uu ku jiro, qofka usoo dhawaado cudurka wuu qaadsiin karaa. Laakiin sida kaliya lagu ogaan karo waa in la baaro, shay baarkina loo diro maaragtay. Waayahay tallaalka cudurkan iyo guud ahaan daaweyntiisa? Cudurkan sidiisaba horta daawo ma leh. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadkana fiirsanayo amana daawanayo waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan. Daawo male waxaan ula jeedaa daawo qofka inta la siiyo cudurka uu ka bogsanayo ma jirto. Laakiin dhibaatadii qofka hadday neefta noqon lahayd, kor xanuunka hadday noqon lahayd, qufci fara badnaa ayaa laga joojinaa, daawo male. Hadda adduunyada howl dheer, cilmi baaris dheer la sameeyey, tallaalo ayaa la keenay oo kala duwan, wadamo badan ay sameeyeen. Nooc ka mida waxay dhaheen dadkii lagu tallaalay 95% cudurka wuu ka difaacay. Noocyo kale waxay yidhaahdeen 75% tallaaladii way ka difaaceen. Marka tallaaladan waxaa loogu talagalay sida marka hore Zamzam aad tiri, dadka da-da ah, cudurada kala duwan qaba, iyo gaar ahaan dadka isbitaalada ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka ayaa loogu talagalay. Laakiin waa wanaagsan yahay, cudurku waa ka hortagaa maaragtay. Waayahay Soomaaliya oo kaleeto markaan aan fiirino, guud ahaan meelo badan ayaan ka liidanaa maadaama burbur aan kasoo kabsanayno, habka wasaaradda caafimaadka ay ula tacaalayso dadka cudurkan qaba iyo guud ahaan maaraynta kiisaska COVID-19 waa sidee? Wasaaradda caafimaadka duruufaha waddanka jirana waa ognahay,
oo sida aad sheegtay wadanka dhibaato soo maray waliba aan ka kabanaynaa in isbitaalo loo diyaariyo ayaa jira magaalada Muqdisho iyo aan filayo gobolada qaar kood laakiin magaalada Muqdisho ugu badan yahay markaan soo qaadano ilaa hadda laba isbitaal mid saddexaadna waa lagu daray daawooyin oxygen waxyaabo badan la tacaalayaan cudurku wuxuu u baahan yahay kharash aad u fara badan oo dowladda iyo shacab iyo gacan dadka inaga caawiyaan ayaa loo baahan yahay laakiin marka ay timaado dad aad u fara badan isbitaalkiina uusan capacity-giisa ama uusan awood u lahayn maareyntiisi waxay noqonaysaa dad badan inay dhibaatoodaan ama ay u dhintaan isbitaalada qaar waa ka warqaba ilaa hadda waxay ahaayaan waa sameeyaan laakiin wixii ka awood badan talahaan wasaaradda markaa waxaan u soo jeedin lahaa in maaragtay adduunyadan ay kala tashato kaalmo ay weydiisato weliba degdegna ah maadaama hadda uu aada noogu jiro sida hadda muuqatana cudurkan siduu ku socdo muddo waa sii socon doonaa marka waxaa loo baahan yahay in shacab ahaan dowlad ahaan in laysu tago guddiyo la sameeyo la istaakuleeyo ummadda soomaalida waa istaakuley jirta haddana in maaragtay laga qayb qaato oo aan loo arag keliya in wasaaradda caafimaadka keliya inay mas-uul ka tahay maaragtay waayahay doctor bilowgii cudurkan bulshada soomaaliyeed wax badan ma aysan ka fahamsanin waxaana muddo lagu celinayaa in tallaabooyinka iyo wacyigelinta ay sameynayaan dhakhaatiirta ay qaataan balse hadda oo ay fahamsan yihiin oo laga yaabo in badan oo ka mid a bulshada inay dhaqan geliyeen tallaabooyinkii looga hortagay COVID-19 ayuu cudurka sii faafayaa maxaa loo sababeyn karaa taas waxaa loo sababeyn karaa noocyadan cusub hadda aan aaminsannahay inay dhasheen horta aad iyo aad ay u fidaan laakiin COVID-19kii sanadkii hore bulshada soomaalida wax badanaan ka duwannahay magaalada hadda marka aad martid meel walba aad socotid dadkii maaskay wada wataan taa macnaheedu waxay tahay dadkii waa ku baraarugeen wayna arkeen in maaragtay ay tahay habka keliya looga hortegi karo haddii sidaan lagu wado dadku maaragtay xitaa iskuullada waxyaabahaas oo dhan in la yidhaahdo maaska la xirto dadka masjidka ku cibaadaysana markaan dukanayna qof walba inuu xirto cudurkan keliya waxaa lagu xakamayn karaa in la joojiyo silsilada wadada uu maraayo in wadadaa laga joojiyo ayaa lagu xakamayn karaa laakiin waxaan aaminsannahay inuu waqti qaadan doono maaragtay waayahay dadka soomaaliyeed intooda badan waa murugmaal ama wixii maalinkaas soo shaqaystaan ayay dabcan ku nool yihiin marka sidee ayay u saameyn kartaa cudurkan oo laleeyahay hala kala fogaado qofkii xitaa ka maarmi kara shaqada ha iska joojiyo sidee ayay saameyn ugu yeelan kartaa saameyn weynuu ku yeelan karaa oo dhaqaalaha kasakow nolosha qofka bani aadamka ah aan ognahay dadka badi inaysan shaqayn waxyaabaha ay helaanna ay noqoto yoomi inay cunaan marka arrimahaas waxaan jeclaan lahaa maaragtay awood dhaqaalena haddaan loo hayn dhibaato laakiin dhinaca dowladdu inay maaragtay ka jawaabto laakiin waa ognahay dad badan waxay ku nool yihiin maalintii waxay shaqaystaan ama xamaali ay ku helaan marka iyagaa ugu daran oo dhibaato badani kala kulmaan dhinaca dhaqaalaha maaragtay waayahay qaar ka mid a dadka soomaaliyeed ee COVID-19 uu haleelay waxay aaminsan yihiin in daawo dhaqameed lagu daweyn karo daawo dhaqameedka iyo COVID-19 wax xiriira ma leeyihin wax xiriira male cilmiga sayniska marka la fiiriyo adduunyadan waa la tijaabiyey wax xiriira haba yaraatee male waxna kama qaban karaan waxaan kaloo ummadda soomaaliyeed ku baraarujinaa nafaqo darro badana ummadda soomaaliyeedna haysato adduunyada waxaa la ogaaday xitaa qofka isagoona cudurro qabin nafaqo darro markay haysato in maaragtay cuduradii ay ku dhacaan siba COVID-19 marka ummadda soomaaliyeed ciddii heli karta waxaan kula talinaa in khudradda cagaaran waxyaabaha noocaasa inay dadku badsadaan laakiin waxyaabahan hadda dadku ay iska dhaadhicinayaan wax cilmi ku dhisan ma aha doctore marka laga soo tago qofka si uu cudurkan ugu hortago inuu xirto maaskii islamarkaana nadaafadda uu ku dadaalo ma jirto waxyaabo kale oo uu isticmaali karo si uu ugu hortago cudurkii maaska gacmaha uu dhaqdo waa waxyaabaha ugu muhiimsan meelaha dadku isugu imaanayaanna in qofkii maaragtay lakala fogaado waa sida keliya maaragtay qofka uu sameyn karo maaragtay
وياي دكتور صالح محمد معلن وكاجم عدلين لنا وقت هذا قالي جالسي سب برامج كفايدور المستقبل وقدم بنتي ثلاث عدد عافي ما عاد يلو وده جس ضد قصوى ماريات كو أدن كوفيد 19 محين قرنسا محين قرنسا إن سومالي ولا ليالو أن أجانو إن عندي نوع كو أركتين أما واد مقشين دت فربضن أي أودي باتودي دت فربضن أوجيريودي dad badana isbitaaladii intay buuxsameen kharash ama isbitaaladii ay tagi kari waayeen cudurkan tan kaliya aan isaga ilaalin karno waxay tahay sidoo faafintiisa inaan joojino qof walba talooyinka la siinayo inuu qaato halka ugu wanaagsan waa ka maartay again ama mar labaad qofka markuu isku arko qufac qalalan kor xanuun farabadan وحاباس اسكو اركنا انو اسكا الالية دادكا وسن اتقين حتى قويسك قف كميدا هدي لغو اركو ان قفك مارت اسكا قال مارك واي هوا ما سنتاك دكتور صالح محمد معالين واي هاي دكتور صالح محمد معالين وماسيني هاي برامش كفايدور ايو مرتوكوها قدهان داود يالان تاسي انو كسو قبقبين ايا برامش كينا انتا برامش كان متكيسيقا انو كوكو المدونو سدا ايو عافي ما دوناسنا